munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir qaybaha kala duwan ee bulshada degmada sida culimaadiin nabadoono dhalinyaro iyo haween ayaa ka soo qayb galay munaasabada waxaana soo agaasimay maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabada ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale jaala Yuusuf soo dhawow Madale soo dhawow anuu dadkii hore aan jaala naqaanay muxuu ahaa jaala nimadeen kugu soo dhaweynaya waxa tahay duqi magaalada Muqdisho ayaa tahay degmada Kaxda aad bay kugu baahantahay aad baan ku sugeysaa waxaan rajaynaynaa baahiyaha badan ee degmada Kaxda ay qabto inaad muxuu ahaa isha aad ka qayb qaadani doonto si weyn uga qayb qaadani doonto meeshaan wax ka soo wada qaadnay Madale isagoon baa og 17 degmo waa ninka u sameeyay inuu ruux walba iskaa wax u qabsado ninka ugu hor kacay buu ahaa Madale Madale waxaan kaa rabnaa inaadan daalin 17 degmo meel ay joogtay waxa la looga xalfaynayay wax seexday male magaalada dhan ee Muqdisho lagama seexanin yacni sidii kalgacal iyo xiise loo qabo ninkii la jecel yahay baana loo xalfeeyay loo hambalyeeya waan u hambalyeynaa hambalyaan leenahay waa guddoomiyaashii hore ee soo maray gobolka Banaadir waxqabadkiisa iyo wanaaggiisa iyo dadka shacabka ee gobolka Banaadir degani way ogyihiin waan uga hambalyeynaynaa wixii hore uu gobolka ka qabtay haddana gobolkan ku soo dhaweynaynaa waxaan rabnaa inaan noqono degmadii ugu horeysay oo taageerta soo dhaweysa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa cusuban ku leenahay aan cusbeen oo horena ugu arkay inaan nabadda islaaxiso inaan degmooyinku wax qabato khaas ahaan degmada Kaxda odayaashada maadaama aan nahay waxaan ka codsahaynaa waxaan qabsan karnaa laga qabsanayne waxaan qabsan weynaa la qabatid oo nabaddu way xoog badan tahay soo dhawow waana mahadsan tahay intaano islaam ah oo walaalaha ah oo halka ah ayaa ku taageerayso magaalada Muqdisho ku taageerayso khaas ahaan degmada Kaxda ku taageerayso gudoomiye waxa lagaaga baahan yahay magaalada Dubalkii degmada Kaxda waxqabad dhab ah ay kugu garab taagan tahay kuguna soo dhaweynaysa inaad maaragtay adigana mas-uulkoodii tahay xilkoodina qaadid kuna soo dhawow gudoomiye qacna furan iyo qalbi furan aan kugu soo dhaweynaa Kaxda haddaan nahay degmada Kaxda haddaan nahay shacabkeeda iyo odayaalkeeda iyo maamulkeedaba soo dhawaaw waxaa lagugu ogyahay shaqo wanaagsan oo hufana lagugu ogyahay horyaa u soo martay gobolka horyaa u soo martay shacabka aaday ku jeclaadeen sidaa u shaqeyhayso iyo maamulkaada aad u jeclaadeen gudoomiyaashii hore ee degmada Kaxda ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale waa gudoomiye u baahnaa gobolka Banaadir inuu mar labaad ku soo noqdo waa gudoomiye u baahnaa in qabyadii uu ka tagay oo mar labaad dhamaystiro gudoomiyaha isaga waxaan ka codsanaynaa qabyadii aad kaga tagtay gobolka Banaadir inaad dhamaystirto inay noqoto Muqdisho magaalo nadiifa oo qurux badan oo amniya gudoomiye xil waa la isugu duceeyaa anagu haddaan u nahay degmada Kaxda maanta duco iyo tahaniyad duciye tahaniyad isku jirtaan halkan maanta ku haynaa waxaa leenahay mudana gudoomiye Madale soo dhawow gudoomiye horena waxaan ku sagootaynaa duci iyo maarta walaaltinimo gudoomiyaha cusubna waxaan ku soo dhaweynaynaa hambalyo iyo duciya taageero mudana gudoomiye siduu gudoomiyihii iga horreeyay u sheegay kuguma cusba gobolka Banaadir xaqiiqdii waxyaalo badan oo lagugu xusuusa hadda ka hor oo hal ku dhiga oo kuwii gudoomiye hore iga horreeya u sheegay oo ah $1 ku dhiso $1 ku nadiifi $1 ku waardiyeyso gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay isagoo sheegay in bulshada degmada Kaxda iyo mas-uuliyiintooduba ay u taagan yihiin sidii ay ula shaqeyn lahaayeen gudoomiyaha gobolka isla markaana ay soo dhaweynayaan waxaan leenahay mudana gudoomiye soo dhawow degmada Kaxdu waa degmada da'yar 17 degme ee gobolka Banaadir degmada ugu da'yareed waayo dikirata ahaan uguna baaxad weyn inkastoo dad deegaano ka da'yar ay jiraan degmada Kaxdu waa degmada ugu horeysa ee wax daarada badan waana bulshada ku nool waxa keenaya
وادقمد أي بلشيد وقرطي إن أي نقطة دقمد يجوه الرئيسي إيشو دويسا ما يركض عصب أقام فرانكوسا دويسا أجاب علمادي عقاشي هوانكي سلادينتي نبضانادي سياسين تجسوات إن سكوسا دويان أو يرادن قدام يسوع دوو دقمد قرطي وكسر ما حلوة دقمد كحدا أيها دقمدي تطبيق تبناده كوسو بيرتي دقموين كقبل كبنادر يدو هاتن سمينيسا هور مرة بلشو يوم الديغان زكري أحمد موسى تيفيق شبالة مقدشو كفرحي إيهل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديغ أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديغتو أبليكيشن كا دهب شيل إيهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إيهل لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضيديها جمالية ديت.